kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idin kaga imaanaya suudaha Muqdisho qodobada ugu muhiimsan ee xubintan aanu ku soo qaadan doono waxa ka mid noqonaya UEFA oo shaacisay waqtiga ugu dambeeya ee la ciyaari doona finalka Champions League madaxweynaha xiriirka kubada cagta ee Europe Alexander Gavrin ayaa shaaciyay waqtiga ugu dambeeya ee ay dhici doonaan finalka Champions League isla markaana gabagabada ay noqon doonto xilli ciyaareedkan dhibaatada badan kala kulmay hubanti la'aanta uu geliyay xanuunka coronavirus wax kasta oo dhacaya kulamada ka harsan xilli ciyaareedka 2019-2020 ayay tahay in la soo afjaro horanta isbuuca ugu horeeya ee bisha Agoosto oo ah maalmo kooban ka hor waqtigii ay bilaabmi jireen horyaalada Yurub gaar ahaan Premier League oo Agoosto 8-deeda ilaa Agoosto 10-keeda la bilaabi jiray sanadii ugu dambeeyay 15 xubnood ee UEFA oo isku tagay ayaa go'aankan ay soo saareen waxay dib ugu dhigeen xilligii hore ay u qabteen in ay dhacaan finalka Champions League laakiin waxay cadeyn kari waayeen waqtiga kama dambeysta ay la ciyaari doona finalka labada tartan ee heerka qaaradeed ee Champions League iyo sidoo kale Europe League. UEFA sidoo kale dib u dhigtay tartanka Euro 2020 ee bisha June. Bilaabmi lahaa ee ay u reexeen waqtigaasi oo kale sanadka dambe waxa go'aankeeda ugu dambeeya uu yahay in waqtiga aan la dhaafi karin ay ugu dambeeya ee Champions League la soo afjari doono ay noqon doonto maalmo kooban ka hor xilligii ay fasal ciyaareedka dambe bilaabi jireen. Sida uu sheegay Alexander Gavrin, waxa xiriirka UEFA horyaala doqyo badan oo ay kala dooranayaan taas oo la xiriirta xilliga dib loo bilaabay doono Champions League iyo sidoo kale Europe League laakiin arintan aanay dhaafi karin ay tahay in Agoosto 3-deeda la ciyaari doono gudahanba finalka ugu dambeeya ee Champions League waxaana isna kala doorashooyin ah xilliga dib loo bilaabi doono Champions League iyo Europe League waxay noqon karaan May, June, July amaba la ciyaari doono dooqaasi in aan la ciyaarin ayaa loo badan yahay ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay UEFA Champions League madaxweynaha UEFA waxa uu wadaayay waa in bisha September ama October aanu xilli ciyaareedkan u gaari doonin wuxuuna yiri waxa jira kooxo ka shaqeynaya arintan waxayse ku xirnaa doontaa in masuuliyiinta wadamadu ay noo ogolaadaan in la ciyaaro dhamaantood waxa waajib ah in la dhameystiro inta ka horeysa Agoosto 3-deeda labada Champions League ee Europe League Masar Gavrin waxa kale uu ka hadlay hadalhaynta suuqa ku jira ee ah in ciyaaraha ka arsan Champions League isbeddel lagu sameyn doono ee labada ciyaarood ee marnaba loo qoondeelin xilliga ay dhici doonaan hase yeeshee hadalkan ka soo baxay madaxweynaha UEFA ayaa waxa uu noqon doonaa mid caqabad ku ah kooxaha ugu waaweyn ee Premier League ugu dambeyntii halyeeyay hore ee xulka qaranka waddanka Italiyaani ee Juventus Alessandro Del Piero ayaa soo doortay 4 ciyaartoy ee ugu wanaagsan waxana uu booska ugu waayay xiddigaha Kylian Mbappe, Paul Pogba, Sadio Mane, Mohamed Salah iyo dhammaan laacibinta ka ciyaara horyaalka waddanka Italiyaani ee Serie A marka laga reebo Cristiano Ronaldo Alessandro Del Piero oo amrigiisa ciyaareed ku soo qaatay kooxda kubada cagta Juventus waxa uu sheegay in Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Neymar aan marnaba gorgortan la gelin doonin booskooda inay yihiin laacibinta ugu wanaagsan caalamka ee waqtigan ciyaara laakiin labadii sanadood ee ugu dambeeyay liiska ciyaartoyda ugu wanaagsan ee ku tartamay abaalmarinta Ballon d'Or ayuu Neymar ku soo bixin booskiisi loo baahnaa ayuu yiri hase yeeshee ciyaarahankaasi waxa uu tilmaamay inuu yahay ama uu ka mid yahay ciyaarahanada ugu wanaagsan ee adduunka Messi iyo Cristiano Ronaldo oo isku geyntooda 11 jeer ku guuleystay abaalmarinta xiddiga ugu fiican ee dunida ee ka soo bilaabatay sanadii 2018 isla markaana uu kaliya Luka Madrid sanadii 2018 kala jiray biladaasi xiriirka ayaa waxa uu sheegay ciyaarahankan uu ciyaar jiray kooxda kubada cagta Juventus in 4-taasi ciyaarahan ay yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida laakiin waxa uu sidoo kale ka hadlay kubad sameeyaha kooxda kubada cagta ee Man City Kevin De Bruyne oo ku tilmaamay xiddiga afraad ee ugu wanaagsan dunida waxaan qeexayaa ciyaartoyga ugu awooda badan waa inay jirto qeexid cayiman oo uu ku sabeynayo doorashadiisa waxaan raacinayaa magacyada barakeysan sida Messi, Cristiano Ronaldo iyo Neymar oo soo jiita dhageysiyaasha iyo waliba daawadayaasha ayuu yiri hase yeeshee hadii dooqaygu ay tahay waxaan u codeyn lahaa 4 ciyaarahan inay yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida si kastaba ha ahaatee saadaalintan iyo raysigan uu bixiyay halyeegii hore ee xulka qaranka waddanka Italiyaaniga iyo kooxda Juventus Alexander Del Piero ayaa waxa uu noqday mid ay soo dhaweeyeen ciyaarahan kala duwan oo ka ciyaara caalamka xubinta ciyaaraha wanaagsan